madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagren ayaa maanta daahfuray mashruuca biyooley oo ay ka faa'iideysan doonaan 39,000 oo qof kuwaasoo ku nool deegaanada koonfur galbeed soomaaliya mashruucan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada koonfur galbeed ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada kulanka goobjoog ka ahaa deegaanka barnaamijkan biyooley projectigan muhiim badan ay runtii biyooley project way buu ahaayeen mashruuc oo aad iyo aad meel raayid aad anfacu oo wadankan afcakor horumarkeena leh way buu ahaayeen ani way baa muhiimni inay uu marwalba ka taladaane ani uu meel raayid nagana dadkii oo sidoo kale sidoo socotaan wadaadaha maamulka qaraaga ee waliba ku mid ah wadaadaha aan ashaaciyada marmiyada sharciyada ka badan boolisi soomaali ka saaba marka shuruu qali baro caawida wadaadaha sharciyada ee boolisi ee lahayd aad iyo aad iyo gudoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad aan mahadsantiin sababta ay ogeyka daruufo jiraan dhibaatooyin jiraan waxay ugu faa'iideysan doontaa siyaabo badan inkastoo lagu soo koobay powerpointiga haddana waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha inay yeelan doonto dhismo oo wasaaradda u gaar ah in komponentiyada ugu jira ay ka mid yihiin climate smart waxay dhahaan cimilada isbeddelka cimilada oo horumar lagu samayn doono qaybaha wax soo saarka production departmentiga oo iyadana la xoojin doono tababarana loo sameynayo iyadoo si gaar ah tarin agronomistiyaal loo tababarayo wasaaradda oo ka shaqeeya wax soo saarkii iyo mashaariicda wasaaradda ee leedahay wuxuuna mashaariicda kale ugu duwan yahay sida wasiirka qorsheynta oo sheegay mashruucan waxaa si toos ah u fulinaya wasaaradaha oo leader u noqon doonta wasaaradda qorsheynta wasaarad walbana qorshe howleedka ee la timid markii lasoo abruuf garay kadib iyadaa lagu soo celinayo ka shaqeynayso tiimka wasaaraddana mashruucan biyooley waa mashruuc pilot project ah oo haddii aan ku guuleysano qarashaadka hadda lagu bixiyey 4 jibaar uu noqon doona meesha hadda 5 million loogu talagalay 20 million uu noqon doona inaga ballan qaadeen marka annaga mas-uuliyad iyo culays badan ayaana saaran inaan u gudanno waajibkan tijaabada ah si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay oo daahfuran ayaa naga rabaa sababtoo ah waxaan horseed u noqon karnaa 2 arrin inaan ku guuleysano oo aan horseed u noqono in mashaariic kalena nagu aamino kanna la siiyo extension oo iyadoo la kordhinayo dakhliga mise lacagta lagu bixin doono mashaariicda kale haddii ay lagu fashilmana aan horseed u noqon doono baahiyo badan oo taagnaa inaan caqabad ku noqon markii ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleystay mashruucan midda kale waxay tijaabo u tahay World Bank sida wasiirka sheegay dhowr mashaariic ayuu fan garaa oo haddeer Soomaaliya ka socda guud ahaan gaar ahaan xataa Koonfur Galbeed laakiin ma dhacin in uu u soo mariyo hay'adaha dowliga ah waxaa loo fuliyaa sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren oo mashruucan ka hadlayay ayaa sheegay inuu wax badan ka tiri doono shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool inaan maanta ka soo qayb galno mashruucan daahfurkiisa iyo furitaankiisa 14 Abriil oo mashruuc aad iyo aad muhiim ugu ah shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ay ka muuqato shaqooyin tiro badan oo aad ay ugu baahnaayeen shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda iyo wasaaradaha sida gowmida ay quseyso oo isugu jiro development shaqo abuur horumarinta iyo dhiirrigelinta shacabka reer Koonfur Galbeed oo xoolaleyda ah oo beeraleyda ah Cabdullaahi Nuur Aadan TV-ga caalamiga ee Sab TV